سامين علوس ايا كرالاتي ويركي حالي ايران كو غادي اسرائيل كاس او جوابو اها دوقينتي يهود كو غادي قنصوليد دي ايران اي مغالادة دمشق دالك سيريا ويركا ايا كو بلودي دياردها درونك كدبنا واحا حيغي دان تالات ربيلا او ايران اي لبيكستي اسرائيل يدو الحقيجي اسكو درهان دياردها اسودا اي درونك اي جنتالها ايران اي تديني غاريان الى افر بغل gantaalaha Iran Israa'il ku soo riday goobaha ay haleeleen waxa kamida saldhiga ciidamada cirka Yahuud ee Nafatin iyadoo uu gaaray burbur xoogan qasaare kale ay ka dhashaan Iran waxa ay sheegtay in kala bar gantaali xal ku duqaysay Israa'il ay ku guuleysteen ayna haleeleen bartilmaameedkii laga lahaa halka Israa'il ay dhankooda sheegeen in inta badan gantaalaha iyo diyaaradaha iswadaba ay qabteen Israa'il waxa ay ku faantay in kaliya hawadeeda ay soo galeen 7 gantaal balse wararku waxay sheegayaan in Israa'il iyo reer galbeedkuba ay qarinayaan qasaaraha weerarkan ka soo gaaray difaaca Israa'il waxa ka qayb qaatay Mareykanka Ingiriiska iyo Faransiiska oo hawada dalalka Iraq Syria iyo Jordan uga hortagay diyaaradaha droneka ee gantaalaha intaysan gaarin hawada Israa'il taas oo ka dhigan إن سدح داندل سوين يهودو دفاعين إسرائيل إيا رير قلبيتكا عيا سوينو قرين إيا حكتا ويركي حالي إيران يكو قادي إيا غسارها كدش وحانا يهودو يشيغين إنو سجرين دمشي إيا داوع كسو قاري ويركا إيران يكو سو قادي هيا شي موقال اللقو باهيي براها بلشدا يورباهين تباريقا ديحة عيا موجين إيا قوباها قنتالو دو كود عيان إيا داد يهودو قيلين إيا تاس oo iftiiminaysa in qasaare badan uu jiro lama oga sida xaaladu noqon lahayd hadii dalalka Mareykanka iyo reer galbeedku aysan qayb ka qaadan lahayn in Israa'il ka difaacaan gantaalaha Iran ku soo turtay waxa la sugayaa jawaabta yahuuddu ka bixi doonto xilli Mareykanku ku cadaadinayo inaysan jawaab ka bixin weerarka waxana Iran mar kale ku hanjabtay hadii weerar rogaal cinis lagu soo qaado inay si adag uga jawaabi doonaan danka kale Mareykanka ayaa warka soo saaray weerarkii xalay Iran ay ku qaaday Israa'il wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay ama ku cadeysay mowqifkeeda ku aadan weerarkii xalay Iran ee lagu bartilmaameedsaday gudaha Israa'il xogeyaha difaaca Mareykanka ayaa yiri ciidamada Mareykanka ee ku sugan bariga dhex waxay iska caabiyeen 19 gantaal iyo diyaarada aan duuliyo lahayn ee ku sii jeeday Israa'il kuwaas oo laga soo riday Iran, Iraq, Syria iyo Yemen waxa uu intaas ku daray ciidamadeenu waxay ku sugan yihiin meel ay ka difaacaan Mareykanka iyo saaxiibada gobolka iyo sida ay taageero dheeraad u sii lahaayeen difaaca Israa'il iyo wanaajinta xasiloonida gobolka waxa kale oo carabka ku adkeeyay in dalkiisu uu cambaareynayo weerarkaas isla markaana uu ugu baaqayo Iran inay si degdeg ah u joojiso weerar kasta oo kale ayna dejiyaan xiisadda Mareykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka ayaa dadaal xoogan ku bixiyay sidii Israa'il looga difaaci lahaa gantaalaha tirada badan ee ka yimid Iran hay'ad sheeq qarkood ayaa ku hoobtay gudaha Israa'il gaar ahaan caasimadda iyo meelo kale iyagoo la sheegay saldhigii ciidamada cirku in gantaalada 10 ee ku dhow ay gudaha u galeen burbur xoogan oo soo gaaray hay'ad sheeq Yahuuda ayaa qarinaya qasaaraha soo gaaray waagaag warqadiyad nagala socotaan markana Puntland warad badad Soomaaliyeed ayaa sii deysay markabka MV Abdullah kadib markii ay heleen madax furasho adduun lacageed oo gaaraya 5 milyan oo dollar sida ay mas'uuliyiin ka tirsan Puntland xaqiijiyeen markabka oo laga lahaa Bangladesh balse watay calanka Malta ayaa lagu magacaabaa MV Abdullah waxana saarnaa 23 qof oo shaqaala iyadoo la afduubtay bartamihii bishii Maarso sargaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska Puntland ayaa sheegay in qabteen 8 xubnood oo ka mid ah kooxdii burcadbadeeda ee markabka madax furashada ka qaadatay lama xaqiijin in lacagtii madax furashada ahayd ee la siiyay burcadbadeeda ay kala wareegtay Puntland ayaa sheegay qaar ayaa xaqiijinaya in lacagta aan lagu bixin cadaan bixinta madax furashooyinka ayaa laga yaabaa inay sii kordhiso weerarada burcadbadeeda ayuu yiri sargaalkan oo ka gaabsaday magaciisa in la adeegsado dacdadan ayaa imaaneysa
يدو حليدي دمي هوسو دعان ويرادة برعبادة سوماليدا كدب هول قلوة دجير مراكيب تعالم كوي حليدي وقدن بي وقسمينيين حباها سومالي هيا شهادة ايو مغطا اني مركلة سورقان عليين قدان وانيقتاس وركا ربها سوماليين تايدو من دمدك كل مينو نبدقل بشارة مهيمة مالجا عش اي نفتا دا عرور تا دا ويسكاقه يا قرابة دا دا اني وحبرشيكو قاتان دالك مصر هادبا هدي اي جواب تا دو هاتاي ديخسان فيسا يا او قطر تيدا له دادكاني مهيستان وح اي عنان وح اي عبان يسيدو كلمي لا هرسدان وحا ألسو قدبوناتي حالة بن آذ النمو و آذ وادك وحا أسي دير إن بلانقادة أسا ميسي هيادة WFB أو أها إن مدلح بلودة بالوليباء العكسي ريسو أي سنسينين قاركود هالكا كوكالان أي سيسي من هال بلوكليا متتضو بلاها يا لغي جوغا تتكني أيا وحا يوجه يان حالة بن آذ النمو و آذ وادك وحا هالكا كسوغان عرور ويلو هاوين يسيدو كالي داتكالي أو قبا حانونك لدوان waxa ay maalin waliba ay isugu yimaadaan geedkan hoostiisa oo ay harsadaan si ay uga gabaasadaan qoraxda dhacaysa qaar kamid ah dadkan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gaaro gargaar bini'aadamnimo isla markaana WFP ay u soo fasaxdo lacagii ay u balan qaaday maadaama laga qaaday sawiro WFP waxaan seesay halbil meeshii lebel leg filan halbil si dhaba qowa سون كساسا كتاف بناتنا هاشا هوب كنت اي اورهدان اورهدا فدينا دبلي في محاكو اسنا انتي واه نسيس با يال يا وهكاس راشين نسيس انكو اسنا دبليو اف بي وحنا بان قانت ان العق نسينيس او قوتي ان لو سينيس قرحدان كولالكيت بع مهيسن واه دنگ مهيسن ساستاين غامي وانو سوقسي سبركل مغال كردان لهي aydan lix bilan balqaanti hal bil businesses dibkan leeysta intaas ah dadkii qaxooti way waa soo barkeen meel ay ku hirsadaan malahan quraxdan kulaylkeedan fadhiina badar ma heysana biim ma heysana dibkaas qabna saaxab waxa u sanayna horta lacagta nan balqaadina sanayna wadada ugu horeysa inta kale badar iyo baac in la sii rabna wax la aan baan hayso wax u nahaysana male hooyin iyo harsi midna ma haysana cunto ma haysana gaajo rafaad silca iskaaga joogna bishii soona rabadaan hadda la soo mooda dhax noola sii male hay-ad waxay noo ballan qaaday lix bilood ina noola sii hal bil basaa noola sii wax kale noola sii male macnaha nolosheena macnaha iskuma toosano nolol xun baa na hayso hooyin ma haysano cunto ma haysano waxaan codsanaynaa gargaar degdeg ina noola soo gaaraan oo macnaha gargaar bini aadanimo inay noo furaan wax unugu haysano male macnaha xanuun baa noo sii dheer wax aan haysano male rafaada noo sii dheer hooyin ma haysano ergel fiican ma haysano macnaha wax la-aan baa na hayso xanuunaa noo sii dheer ma kaste inay noola soo gaarta aan jecelnay haddo ilaahay yidhaaho waa dhibaataysannahay annaka barakacan ku soo baxnay alxamdulilaahi lix biloodaana naga ballan qaaday hal biloodaana naga sii wax kale noola soo noqda bishaan kulatada waxaan haysana ma jirto waa dhibaataysannahay haddaraad roobka oo da-ay korkayna buu ku dhacay hadda alxamdulilaahi bukurey iyo alxamdulilaahi jabajaban ku noolay hadda bukureyda waa iska cadaatay waxaan cuuna malaha waa baxayna waa soo wareegayna alxamdulilaahi hadda wax soo helna waa owlaadayna waa ukorsayna haddan wax soo waayana si ilaahay noo qabtaan iskiiga seexayna waxaan dalbanayna google ku seexan waxaan dalbanayna bacdii kor la saar lahaa waxaan cabasho ka nahay hay-adda WFP ee sawiro naga qaaday noona ballan qaaday in lix bilood ay sawir lacag nagu siinayso hal bil ka mid ah ayaa liisii sawirkii shan bilood way iga maqan tahay muddo toddoba biloodana shaqadii way istaagtaa laleeyahay wax naloo soo wadane malaha xaaladda halkan dadkan ku nool waa xaalad aada u liidato xooggooday ku noolaayeen xooggoodii waxba ku waayeen dadkii haweenka dhardhaqiday aadayeen iyo bukureey ay soo gureen bukureydii beerihii way ka dhammaatay male geedka cagaarana la cuno dhardhaqidiina dadkii khasaaladay gateen oo waxay leeyihiin ree magaala ay noqteen khasaaladaan annagu haysanaa wax dhar noo dhaqo uma baahnin marka caqabadaasaa na haysato dhibaatadaasaa na haysato waxaan dalbanaynaa ballankii nalaga qaaday ee fareena lagu wasaqeeyey ee WFP ay kaarkaas nagu siiday kaarkii wixii ay noogu ballan qaaday inay nagu siidan ka codsanaynaa oo lixda bilood ee naloo ballan qaaday hal bil keliyaana lagu siiyey shan bilna waa kulaanay waa ku qatannahay marka waxay la mid tahay inaan lixdii bilna la siiyey inay WFP dalabteeda ay ka dhacsan tahay laga yaaba annaguna hal bil keliyan ku qaadana kaarkina wax kalena ma geli kartin inaan leeyahay fareena waa wasaqeysan yihin